Shirkadda korontada ee SunPower ayaa Komishanka Tamarta ee Qaranka Soomaaliland ku eedeysay in qaar ka mid ah birihii xadhkaha laydhka ee xaafadda Aadanshiine magaalada Hargeysa ay dhulka dhigeen, sidoo kalena isla goobtaasi ku farasaareen qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda. War qoraalaha warbaahinta la wadaagay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkaddaasi ayaa waxa uu ku sheegay arrintaasi isagoo daba socday hadal habeenkii xalay ahaa ay warbaahinta la wadaageen qaar ka mid ah dadweynaha xaafaddaasi oo xilli habeenimo ah cabasho ka muujiyey komishanka, iyagoo sheegay in koronto la'aanta ka jirta xaafaddaasi ay sabab u yihiin. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in shirkadda iyagu ka codsadeen in loo xoojiyo xaddiga koronto ee ay helaan oo markii hore daciifku ahaa, kadib markii dalabkaasi loo fuliyeyna uu Komishanka Tamarta dhulka dhigay xadhkihii laydhka. In sanad ku dhow intaasoo dhan waanu cabanaynay shirkaddan SunPower in badan baanu u tagnay, dabeetana waa naloo xoojiyey baanu ku nidhi, waa naloo xoojintii baa naloo yimid, dabeetana waa naloo xoojiyey. Markii naloo xoojiyey xalay toola u noo baxay waxay yimid Komishanka Tamarta dabka qoladaasi markay timid saaka waxay dhahan waanu jaraynaa, waxaanu ku nidhi anaga layd cusub nalooma xidhayo, laydhkaygun baa la toosinay naloo xoojinaya. Kadib ana waxaan tusay gurigayga fiidiyowgii laga duubay laydhku siduu ahaa, injineerku ka duubay. Waxaan ku dhi walaal laydhkaygu waa sidan, waxa laydhu cusuboo maanta naloo gelinayana ma jirta, waa xoojin. Meel kaloo naloogu xoojiyo laydhka mashiinkaasahan yaalaanhayna ma jiro. Dabeetana waxay yidhaahdeen waxaasi ma jirto, inamadii waan tusay laydharka xataa laambadahaygii oon duufay siday ahaayeen, daciifnimadoodii baan tusay. Haddana anagiyo taagan bay laydhkii jareen. Inamadii joogay meesha horta waxay nagu yidhaahdeen qoladu sharcigeena soo marin bay yidhaahdeen, shalay baan ku joojinay, kadibna waa kuwaa waxay yidhaahdeen maantana layd ka saaray. Dabeetu waxaan ku nahay shirkaddu xafiis bay leedahay, xafiisyadeedii taga anagu shacab baanu nahay, dee cidladaasaanu degannahay magaalada Koonaheegiya ha nagu madoobaynina, waxaa dheg looma dhigin, laydhkiina waa la jaray. Kadibna waxay noqotay iyo anagiyo taagtaagan ina laydhkayagii la baktiiyo, caawana guri walba uu madow yahay, saasaan u madownahay, waa taa fasishay. Marka waxaan doonaynaa de laydhkaygii la noo soo celiyo, waxaanu leenahay noo soo celiya laydhkaygii. Laydhka loo loonoo keenay maaha, waa kaayagii hore unba la noo xoojiyey. Awalan laydhka ku jira daciif ahaa, maanta caawa tobankii subaxnimo ilaa haddaan taaganahayna waa bilaa laydh oo kuma jirto. Way soo daayeen xalay habeen hore laydhku daciifka ka ba ayuu soo baawar weynaaday, kabacdi waa la goostay Komishanka Tamartaana goostay sidaana loo sheegay. Dee cabashaasaan qabnaa, dhiibanaynaa. Maxaa la codsanaysaa? Waxaan codsanaynaa in layrkaygii iyo baawarkiisii wada socona loo soo wada daayo. Waxa weeyaan in badan baanu lahayn layrka noo soo xoojiyo daciifo layr ma haysano aanu lahayn, waana laydiin shaqaynaya baa layidhi, layrki waa laydiin soo xoojinaya. Dee waa naloo maqna. Maanta markii laydhkii naloo soo xoojiyey ay yidhaahdeen inamadu aanu idiin keenay laydhkii maalin dhowid aanu u tagnoon cabasho in badan aanu iyagii wareerinay. Dee laydhkii markii maanta naloo soxiyay ilaa shalay la darad naloo shaqaynayna, waatan layidhi waxaa idinka goostay qoladan Komishanka Tamarta idinka goostay laydhkii. Madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkaddaasi Brofeser Mustafa Maxamuud Al Khaliili ayaa qoraalkiisa ku yidhi, bulshadii meesha deganeyd ayaa nala soo hadashay, markaanu gaadhnay waxaanu u tagnay komishanka oo shirkad kale wata oo burburiyey birihii iyo xadhkihii shirkadda, shaqaalahaygana gacan ayay u qaadeen oo dhaawacyo ayay soo gaadhsiiyeen. Haddana waxay ku ashkateeyeen in sharciga ay ka hor yimaadeen, sharci ay shirkaddu jabisay ma jiro, annaka ugu sharci jecel, hanti badan ayaana nagaga jirta dalka, sidaasi ayaana shaqaalaha iyaga iyagoo dhaawac ayay u xidhan yihiin. Layr la xadayayna ma jirto, laynkani maaha mid cusub, ee layn xoojin ah ayuu ahaa, macmiil ama muwaadin u baahnaa in dabka loo xoojiyo ayuunbay ahayd. Sharcigii hore dowladdu ay u dhigtay ee la raaci jiray guddoomiyaha komishanku waa uu joojiyey, mid cusubna muu keenin. Shirkadaha kale way xoojistaan laynka daciifka ka ah, kamana daba tagaan. Garan mayno waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale ee kamaradaha ay uga duubayaan iyagoo hantidii shirkadda SunPower burburinaya, ayuu hadalkiisa ku soo koobay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkaddaasi SunPower. Waa Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.